مدحوينها مامل قبلت كتشب لان احمد محمد اسلام احمد مدوبي او جوغن نيروبي شرط رايدنا هالكاس كو قبتي ايا وحا او كغور رمي دقالادا كندعي مقالادا كسمايو ايو كولان او لقاتي مدحوينها جمهوريادا فدرالكا سومال ايا او ايهرمك لدون اوغا هدلين واكن فايسال عسير محمد او وربحنتان كسو دري مقالادا نيروبي شركان جرايد ومقالات النيروبي كو قبطي مدحوينا مامك جوبلان احمد محمد اسلان احمد مدوبي ايا وحا او غور بحيي دقالك شالي كدعي مقالات كسمايو وحا او كساب سنا يسيدا يهد حالد مقالات كسمايو اي تهي وان روينا ندين حقيقية ساعدا هدا قبانا يا شركة جرايد حالد مقالات كسمايو نورت سعادية ايو دقنتها وي دقنتها وحدي بها دكتشر انا مجر دقالك شالي باللوضي way ka qayb galeen ciidamo ka tirsan xogaga shabaab dad beera ka soo jeeda oo qaab kale si khalad ah fikir wax loogu sheegay way ka mid yihiin kuwa ciidamadii soo dagaalamay ee jidka dheer soo qaaday ee shabaab la soo dagaalamay oo iyaga laftirkooda marin hawaabin lagu sameeyay dagaalkaasi khasaare wuu keenay dhimashada dhaawac iyo hantiba iska leh sababtoo ah waxaad garanaysaa dad aan ka naxaynin dadka marka ay hawshii la kulayihiin dhibaatada iyo khasaaruhu way sii badanaysaa al-shabaab ninana lama jiraan ninana uma turayaan taa macnaheedu waxa weeyaan dhibaatada dadka soo gaaraysa iyo wadanka walaa la jeclaalana maaha dagaalkaasi xaaladiisu way dhammaatay magaalada gacantaa si fiican loogu qabtay xaafadihii ay ka soo gargareen xalay oo keliya saaka ilaa 170 iyo dhowr qof oo shabaab soo galay magaalada xalay ilaa 32 qof baa soo gashay waxaa la hayaa kuwa nool oo hubkoodii baakaamiyiya laga furo qoryahoodii oo watada qabtay waxaa la hayaa kuwa meydada waxaana rajaynayaa inay saxaafadda kismaayo sii deyn doonto haddii ilaahay dhaa oo ay halkaas laga sii deynayo kuwa shabaabka lahayo saraakiil baa ka mid a magacyadoodii wax odhan lahay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa sheegay in ay shabaab yimaadaan magaalada kismaayo inuu sabab u yahay wasiirka kaashaandhigga soomaaliya kadib shirar uu magaalada kismaayo kula qaatay qabaa'ilada kala duwan ee dega magaaladaas dadkaas oo dhan shabaabka iyo kulli waxay ku yimaadeen shaqo wasiirka kaashaandhigga ee dowladda federaalk uu ka waday magaalada kismaayo oo ahayd inuu qabaa'iladiisi ula shiro oo yidhaaha dagaal hala isu imaada hala isu yimaado waan ka dignay dhowr goor hore dadkii uu markaa wax badan oo u jeedinayo aan sax ahayn isugu yeedhayo xataa kuwii ciidamadaha uu dhex galay oo uu leeyahay reebelo wiilashiina la soo baxa waxaasaan idiin qabanayna reebelo wiilashiina la soo baxa saasaan idiin yeelayna qabiil qabiil loo geliyey in badan oo maangaab oo maskaxdooda si loo khalday oo badan oo aan isleeyahay mas-uuliyaddeeda lalama wadaagaynin wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda federaalka iyo tiimkii ay soo dirtay baa aasaaska laha shabaabku calaa cilmin bay ku soo galeen iyadoo la ogyahay bay kuwii meesha ay isugu geynayeen iyo dadkii wax u sheegayeen bay shabaabku ku dhex jireen oo iyagu la hadlayeen oo fariinta u dirayeen waxaan is leeyahay markaa arrin ay labadoodu ku wada jireen bay ahayd anigu kama hadlayeen say heshiiska u ahaayeen iyo say isu afgaranayeen laakiin laa shaka mar haddii iyagu ololaha ay lahayd dowladdu ciidankala kale saarkiisa ay lahayd dhibaatada bilow ay ka ahayd waxaa lagu qabanayana ay tahay shabaab oo loogyahay kuwa soo galeen shabaabka iyo waxay qabteen iyo waxaan isleeyay waa arrin khatarteeda iska lahayd laakiin waxaan rabnaa inaan hadda idiin caddayno bayaanka aan jeedinayna uu yahay qolada kismaayana ay ka hadlayso qof kasta oo soomaaliya oo dagaalka lagu qabtay inaan wax la yeelaynin cid kasta oo ciidanka ahoo la khalday oo fikir khalada loo sheegayna inuu xeradiisii tegayo isagoo ka soo noqonaya khaladkii uu sameeyey aynan ahaynna wax ku saabsan qabiil ama qabiil qabiil taarget garaynaya ay tahay maamulka iyo cid dhib kaga hortimin waxaa kaloo idiin sheegaynaa inayna jiri doonin qori dambe oo aan dowlad goboleed ku lahayn inuuna kasii jiri doonin haddii ilaahay yidhaahdo deegaanka waxaa soo raaca waa qoriga dowladda federaalka ay yeelato oo ciidamo somali national army loogu talagalo iyo qoriga maamul goboleedka uu leeyahay
oo sistemkiisa labadaba la kala saari doono qaabka noqonayaan. أحمد محمد السلان أحمد مدوبي مدحوينا مامك جوبلان أيا سيدو كلكور بحي كلنا مقالة النيروبي كل قاطي مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية بفصول حسن شيخ محمود أنت يا آنمي واو إسراني مدحوينا حسن شيخ واو هذا الله وحان في لي وحان نكون شيني شركاس إلا سوى إساقا أرنتي وشرك الله صورنا ما يستيرو وحكى صوب حال سياسي أمريكا لما هي نوعية تكنيكالتي على جوا لكن شركة إنه عسلي هاي وأي مدحونا هي مدح لي جبار شركة سوق قاعدة وأكو على علينا لو مرة بدل معارض منه قرق قصنا يسمنه ديان كلا واسع عنه مع كلا مش هيجنا إنه وحنوس عنا كلي ضد صومالية أو كونستيوشن حوض وسينا يا قاعدنا يا ما مر إليه سبع سنة يا دولة دولة هوست جاية وحا فدرالك حق لي هي وحا يغ حق لو لي هي درانيا دستور قيح هي او جيرو واحد با توكل على ميشان لو كوبن جيرو وانا قولو واردين عدينيا فيصل عصير صومالي شانل نيروبي.